محكمه رعفانك ايه قبل كبنادر ايامات افريستي لقيسي ايضا الله هايستوه او لحر مصماسوغة ان صدح سرقاله كترسن وزارة ماليدي سوكا لبنكي قدي حيدود فارك سوماليا وقهرين حرالي كوحين فارح عبد الرحمن ايام محكمة كوار اخري عديمو وكسو غري اكونا دا ان ايضا شناش محن محكمة اللي وقاقي انها لبكو طبنكي وكوكا اللي هي اما صدح كو طبعا لا يحي ككواد وغفران يحي بنكي سلام بانكي لمبر كيسو وا صدن صدن يا افر سغاشن يا صدح تضلعتم اكون كان سيده بغدقاقيسا كموقتا وحالا بلاوي 12 كي بشه 2017 كي وحانا لغو معمولاي لعقا ريسا سيديد بقول لباتانية تدبكم سقال بقول سقاشن يليح دولار لبيع عفر باحدة اما اسكوب كباريتانك حفيزك حراليها قولي قرن كوصوبان لغي وحي اهيد سيديد بيشة سدحا لباكم سيديد يطبان إلا سقال يطبان كي بيشة أفراد لباكم صدحي لباتان انت كدي قرنه دفاع سناشا محكمه waxay ka codsan in waqti dheer iyo ku diyaar garoobaan la siiyo maxkamadda waxaan ka codsanaynaa in ay fursad noo siiso in cadeymahaasna aragno kidibni dib noogu dhigto daacwada maxkamaddu ma sinta abukaate cadeymo ka duwan ku maxkamadda darajada koowaad ma la soo bandhigay cadeymaha hore ee ku saabsanaa rasiidyada maxkamaddu waa idin wadaagtay ku hadda la soo bandhigay cadeymihii maxkamadda darajada koowaad lagu soo bandhigay Soomaa cadeymaha maxkamadda lagu soo bandhigay waxaa loo soo bandhigay si ka duwan qaabkii maxkamaddii darajada koowaad anaga maxkamaddu codsigaasa soo jeedsinayna maadaama difaac uu isku xiran yahay qareenada qaarna darajada koowaad ma joogin marka waxaan codsanaynaa in fursad nala siiyo arintaasna aan سيفي عقوسو بارد المحكمة دمست قبل قبل المحكمة ده يا أوي ارتسى ده سنة وحين سؤالك ودي سي إذا هل حرم مسماسوق الله هيستو هروح يقول شفت السرقة أدينكو إن هذا العقة بنينا سما نعم وكوش وحير العقة إن هذا قبنا أي شفت أوكي سببت العقة إن هذا الخبطان اللي دين كاجد جوجي ما حيت من شيء كرتان sababta wasaaradda maaliyadda ay inaad adinku aadan lacag qabannina oo aad rasiidkaas lacag qabashada kaliya aad jirtaan hooshina looga dhigay oo lacagta meesha lagu shubayo meel kale looga dhigay reasonka ma ii sheegi kartaa sababta taasi waa hay-adaha dowladda dhammaa ka siman wasaaradda maaliyadda maay sababta maxay is leedahay way tahay sababtan ku weydiin waa arrin balas iyo uya aniga hadda aan ka jawaabi karo maaha because of wasaaradda maaliyadda hadda lacag ayadu cash caadi gacanta kuma qabato hadda ma qabato waan gartay ayadoo marka saas lagaaga joojiyey inaan haddana lacagtii la qaadayay akoonkaada ay ku dhacdo wax tafsiir ka bixin karta ma jiraan waa maasanta gudoomiye lacagtaana ma ahayn in aniga aan u qabanayo dowladda aan u qabanayo ma ahan xisaabta marka la soo xiro oo shaqada ay soo dhamaato yarkan bangiga dhexe wuxuu ku wareejin rabaa ayadoo jeega qasnijiga wuxuu ku wareejin rabaa bangiga dhexe shaqadii soo dhamaatay waa yacni shaqada markay soo dhamaato ayaa aniga codsaday in akoonkayga la dhex mariyo akoonkan lacagta waa dhigi karaa laakiin kama saari karo markaas lacagta qaadadaas leh markaas waa la dhigi karaa laakiin aniga kama saari karo sababta marka aad u codsato maxay ahayd in akoonka ii barsan anigu waxaan shaqaale dowladeed 2016 aan noqday xilligaas ilaa hadda akoon ku qaadanayay oo toos igu soo dhaca gudoomi anagu marka maxaa kaga duwan tahay adiga anagu gudoomi de kulli marba cid bay sheegay Cabdulqaadir madba marba Cabdulqaadir musharbixiye miya ma bishaar bixiyey ma halka bishaar kana iska lahaa ay soo marka kugu shubayaa iska waxa lagu keenay cash baa lagu keenay gudoomiye bangiga dhexa laga soo dhiibayaa bishaarka asagoo cash la keenaya laanta la keenaya laanta markii la keeno de soo ma aha inaan jeefka ku haymaayo systemka dawladda iyo qaabka u shaqeeyo shaqaalaha dawladda oo dhan mushaaradkooda central bank ayaa bixiyay soomaa ha central bank hadaan yaani muddo 2014 wixii ka dambeeyay shaqaalaha dhan waxa loo soo marsiyaa commercial bankiska marka adiga mushaarka Cabdulqaadir oo ku siinayo oo akoonkaada ku soo shubayo oo si personal ugu shubayo waxaan rabnaa bal say ku iman kartaa inaan noo sheegto gudoomiye waqtigaasi
waqtigaasi aad fahanto waqtigaasi waqti anaga shaqaalahaan aanu lahayn akoono braifada oo bangiga dhexe amriyay oo leeyahay Saciid ha loogu shubo akoonkaas mushaarkiisa ha loogu shubo waqtigaas bay jirin soo kale fadhiga waxa soo xadiray qaar kamid ahelada waxaana gudoomiye maxkamada kulanka soo xiray oo uu sheegay in fadhiga kale ay qaban doono maxamed ruuray warbaahinta goobjoog muqdisho abka dahab balas oo lagu sameeyay habkii ugu casrisan waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada dahab shil group adigoo isticmaalaya applicationka dahab balas oo adeegyo dheeraad ah lagu soo kordhiyay ku bixi ku iibso ku kaydso dahab balas habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada